بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتي وانا ونكسن داود يلي دلهانتي بملك ستات شوكتان كسر دواده وركي قلبنمي بولشه تي في بورما هدو الىها بودليو قلاده ورك مانتو حيدين كوديار سيدين لسوتيسو انيغو بشاره بده جامع بشاره فضل داود وركان دين هيو قدبده او غدور كرولنا وحا كميدا maamul goboleedka Jubaland ayaa hakiyay qaxootiga laga soo celinayo xiriyaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya. qarax weyn oo baabuur ayaa ka dhacay banaanka hoteelka SYL ee bartamaha magaalada Muqdisho. hay'adda ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegtay in maalintii shalay ee Isniinta ay soo badbaadisay 6,500 oo qof. dawadeel kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon leh intaynu qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynaan u gudagelin qadar adeega bulshada. bishaaro dadweyne idinkuna bil khayr dhaca. agaasimaha isbitaalka Al-Hayaad wuxuu ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan gobollada Awdal iyo Sare iyo waliba dalalka Jaarka in lagaaga furi doono magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal xarun bukaan socod oo cusub oo BD ah oo qalab casri ah u yaallo. waxaana bukaan socodka ku fadhiisanaya dhakhaatiir khibrad dheeraad u leh daweynta cudurada uu ka mid yahay Dr. Maxamed Xasan Direer. agaasimaha isbitaalka Al-Hayaad Dr. Maxamed waxa uu ka soo shaqeeyay wadamada Soomaaliland iyo Soomaal iyo waliba dalalka dibadda oo ay ka mid tahay dalka Cumaan uu ka soo shaqeynayay muddo dhan 20 sano. waxaa kaloo halkaasi ku fadhiya dhakhaatiir ajaanib ah oo ku takhasusay qalinada guud. waxaa ku fadhiya xarunta cusub ee Al-Hayaad Hospital dhakhaatiir dhammaystay Master of Family Medicine Al-Hayaad Hospital oo kalsooni weyn lagu qabo howlahooga shaqo. bukaan socodka cusubna waxa uu ka kooban yahay qaybta dhakhaatiirtu fadhiisanayso, qaybta sheybaarka qalab casri ah u yaallo, qaybta farmasiga oo ay taalo dawo daraagis oo tayo leh, qaybta maaliyadda, qaybta gargaarka degdega, qaybta altasoonka, qaybta ECG-ga ee wadnaha lagu baaro, qaybta diiwaangelinta. qaybahaas oo dhan waxaa ku fadhiya shaqaale khibrad dheeraada u leh qaybtooda. xagga shilbaalkana waxaa ku fadhiya khabiirka weyne Dr. Maxamed Daawud iyo qaar ka mid a shaqaalihiisa. isla markaasina Dr. Maxamed Daawud waxa uu ka soo shaqeeyay wadamo badan oo dalka dibaddiisa ay ka mid yihiin Yaman iyo Maraykanka iyo weliba wadamada Soomaaliya iyo Soomaaliland. sidoo kale waxaa maalin kasta oo axada xarunta cusub ee bukaan socodka Al-Hayaad Hospital ku furtay ku fadhiisan doona dhakhtarad Hodan Suleymaan Axmed Guuleel oo ku takhasustay cudurada caruurta iyo daweyntoodaba. xarunta bukaan socodka cusub ee ku furtay Al-Hayaad Hospital sidoo kale waxaa kugu diyaara qaybta raajada, egasreyga oo qalab casri ah u yaallo. xarunta cusub ee Al-Hayaad Hospital ee bukaan socodka ay kaaga hirgelisay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah ayay shaqadeedu bilaabatay. haddaba bulshooy ka faa'iideysta fursadda dahabiga iyo xarunta cusub ee ku daafurtay Al-Hayaad Hospital. sidoo kale waxaa ku fadhiya kalkaaliyaal caafimaad oo tayo leh, khibrad dheerana u leh howlahooda. haddaba bulshooy xarunta cusub ee Al-Hayaad Hospital xaqiiqay ku taalla waxay ku taallaa bartamaha magaalada Borama, gaar ahaan waxa uu dhinaca galbeed kaga naban yahay masjidka Abu Hureyra, ama waxaad halkaasi kaaga soo fi doonaa boodhka uu ku xadhan yahay Al-Hayaad Hospital. wixii faahfaahin intaasi dheer iyo waxaad kala xidhidhaan taleefanada shaashadeedii ka muuqda.